غار كمدة جناس تدا سوق واهن جرهنا غيبت الدرجة يا فافهن كبحيي اسمها والضمر مراه وايسمي انتاسي وود حيسا جناسي ذكر دوان سوقاسي وحناي كورمين إن بلشدا كو جناس تدا سوقني ايسك سوريين لعكت كو بحذي اسمها والضمر مركاه اي فريين غار كمدة جددا وكمدي هاي عباس محمد محمد بون ايا كور بحي مراحل كي كلدوناي سومرتي اسمها وضدني سيدو كلا وحا وشيغي ان وجيغا لباد اي وغد بدونا سمينتا هارد لوغو تلقلي ان لغو سمييو قيبتا سوق درديغا اي سوق واهين المهم مركي دندوان وشاله وانكو قولي سمي دولود وصوين لقاتو نرسوكو نلوكي الهي وانو القبطي دابتنا ماشي واحد نخصو صار الميل دي المانت لامريك هرو هاد هاد عمرو وراي سنستان ايه دكتا سكوفر حيسو اعان وحي وحشقال كل فونان احين amaanta lamoodiyo dalu soo hirinaya loona u dooda qurufta badan goor ma halka laga soo sameeyay deeqo qoliba soo noo maanta qurufta la macaysanayo ilaahay idin kimta waan waa ilaahay lagu mahadiyo in dadku saadeen su'aalo garabsadaan ay soo maqlaan ay wax wada qabsan karaan dawladda hoosana waxa lagu mahadiyo iyo nala qaateen weynagu anagu way inaanu nalagu hoostay laayntii mid sideed ashamaha sahusha waan wadnay maanta inaga xalba xalba inaga dhamaatay حالا مرکز اینجا دماغ ساق و تادیالو وش پسندی یه دو بلاد آب آ بلاد سیوشا بلاد ایقا ادو هم کس تو مانده نهش بیا فر بدم برچون کو بیم مرا گریه او یکی لچین آو میشه اون تو اسکو وجود به هی و حالا اون اسکو ده هگی من کار دم مرنی ساس مانده آنگاه حوصله سعی نگور آماده یه هی دنتی ساس نگران تی و حالا دو تا ادو دی بدن مرکز بدو دیگه دا یو و حیابا ها کلون که تسكب ميركري تشرين تسكب عصانة هي تسكب مرة يسوق في بسنة يا بقى هذا قلبا ما ميركري تشرين مركا الحمد لله ده واسكاشي تسكب يسكب تجين يوم يوم موقف بسرعة يعني مركا دول دنا ينو كردو شيء دوت يا خاص مركا مركا الحمد لله أذ والله ده وتصور لي قديم حيوان غور السم الله يجدي وطري يعني مركا كوكمي وروحي دوارتان مركا عيد كسر سكاشة ثابا وحي قصته وقصة كرسة وين قرحين كرسة halkan sidoo sheegan walaaladayda igoodii waxaan de iskaashi lagu qabsanay xubil guma gaaray iskaashi aan qabsanay iyo guriyaha iska soo horjeedo oo lacagtii wada bixiyo si fiican wada bixiyay ee iskaashiga lagu gaaray iyo dadaal ku sameeyay adduunkana horumarka waxa lagu horumaraa iskaashiga iyo xubil qabsiga tobankii meel wada deganay hadda iskaashadaan waxbayna qaban karayna marka waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa nimanka sida fiican uga hawlgalay oo dawladda hoose iyadana si fiican nolo shaqaysay si fiican nolo soo shaqaysay aad baan soo dhawaynayaa waxaan oran lahaa horumarka horaha loo wado ha la ballaariyo magaalada gebigeeda sidaa laga wada dhigo idun baa ku dari lahaa waddadii waa adartaa dow waa la hagaajiyey waxaan dhammaanta ku ganacsataa waddada kasoo horjeedkeeda iyo meel walba iyo inta maraysaba dhammaan waxaan u sheegay laaba inaan xashiishka laga hagaajiyo oo xashiishka meel baydhsan dhigo kadibna shirkadii qaadisay ku dadaasho sidii u qaadi lahayd geestooda waxa iyaguna dhankooga ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada waxaana ay ka warrameen faa'iidada dhismahan uu u leeyahay bulshada halkan ku ganacsata waxaa sidoo kale ay tilmaameen in wejiga labaad ay ka qayb qaadan doonaan fariinna waxay u direen maamulka dawladda hoose oo ah inay qayb muhiim ah ay kala qaataan dhammaystirka suuqaasi xamse qurbaani warbaahinta dawladda hargeysa